كوميشنكا حكمانتا HIV AIDS ايا ديغ راشنو قيبيي قار كميدا دادكا لانو الله حنوكا HIV AIDS وحانا هالكاسي كهالي اغا سيمها داوينتا ايا دريالكا اي كوميشنكا حكمانتا HIV AIDS وحانو قيبين انا راشن راشن كاسو ان راشن كي ان ميزانية الدولة دا ان وانو بشن شنتي دوغو تلقالي gobolladana aanu dirnay gobolka Togdheer iyo Booramena lagu qaybiyay een maanta een aanu fursad u helay inaanu dadkan Hargeysa ku nool iyo Maroodishaax een xanuunka la noolna aanu qaybino een waa markii shanaad afarta goor ee horeba waxaanu qaybinay raashin aan ku jirin miisaaniyada oo muxsiniin een ay noo keenayn ama hay'adda een kaydka raashinka een maadaama aanay wixii gobolada iyo dadka ku wada filayn maanta aan fursad u helay intii miisaaniyadu ugu jirtay ee gobolka Maroodishaax inaannu een intii ay qayb u heleen aan u qaybino oo isugu jira bariis iyo sonkor iyo daqiiq een saliid shaah madow iyo timir intaas aan maanta qaybinayna insha Allah deyntii calaf ku lahayd intii gaaraan baan u qaybinayna een waxa halkan ila taagan agaasimihii wacyigelinta oo isaguna een een qayb ka ah een raashin qaybinta masuuliyiintii een commissionka een intaasan maanta insha Allah bismillaahi kariim ila iyo intii ay ku dhamaaniso aan doonayna maanta inaannu een ku qaybino insha Allah wixii kale ilaahay na soo geliyo ama meelaha ka helo na sidaasi leegum baan ugu qaybinayna dhinaciisa waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha wacyigelinta ee commissionka xakamaynta HIV AIDS waxaanu farriin u diray bulshada Soomaaliland iyo qurbajooga sidii loo soo caawin lahaa dadka la nool xanuunka HIV AIDS waxaa loogu talagalay raashinkan dabadeena yaala in loo qaybiyo dadkii xanuunka la noolaa runtii waa lacagtii qaranka miisaaniyada ugu jirtay ee loogu talagalay in la gaarsiiyo dadkii xanuunka la noolaa runtii sida sheegtay agaasimuhu Buurame iyo Burco hore ayaa loogu diray maadaama ay kulli masuuliyaddu ay saarantahay iyada waxay noo sheegtay in 4 jeer horena ay qaybso markana markii shanaad ay tahay 4ta jeer horeba dadka muxsiniinta sida walaalaheen iyo hay'adda een afooyinka kaydka raashiga qaranka oo iyada lafteedu aad ay uga dadaasho iyo wasaaradda diinta iyo qafta iyo ta arrimaha qoyska meelo fara badan agaasimuhu wuxuu halka ka muujiyay dadaal fara badan oo ay xil iska saartay inay dadka ay mas'uulka ka tahay ee loo magacaabay mas'uuliyadda la saaray inay waajibkeeda gudato oo ay kii qaranka iyadoo aanay gaarin ay meelaha kale insha Allah ta'ala uga soo xaydo waxaan ugu bushaareynaynaa bulshooyinka xanuunka la nool in commissionku dadaal fara badan ugu jiro insha Allah ta'ala maalinba maalinta ka dambeysana ay ka sii kordhi doonto iyagana waxaan kula dardaarmi lahaa inay self confidence qaata waxa la yiraahdo kalsoonida oo aanay u joojin dadka takoorka wada iyo dadka hadalka jilicsan aanay u joojin ay yihiin de wax ilaahay qadar Allah uu keenay qadarka alana lagu wada kalsoon yahay dad baa waalana xirxiran de macda la qof xanuun kala nool marka waxa weeye dhamaan waxan bulshooyinka reer Soomaaliland kula dardaarmaya de sida aad arkaysaan qurbajoogta iyo qolqol joog waxan leenahay ee dadka la soo caawiyo oo tabarucaadka maadaama dadka hadda takoor lagu hayaan shaqana loo ogoleyn een meel kale aan wax ka soo galeen de waxaan jeclaan lahayn wixii aad soo diraysaan hadda qurbo joogtiin hadda qolqol joogtiin qaranku ugu tala galo waata maantaba la qaybinayo tiim miisaaniyad qaranka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi aad buu ugu dadaalaa commissionkan isaga ka gudoomiya runtii waxaa halka ka muuqata ahmiyad weyn oo ballaaran oo de la siinayo yaani dadkan dareenkooda iyo sidii loola socdo xanaaneyntooda iyo hawshoodaba runtii waxaa maanta yana mahadmudan in baarlamaanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland miisaaniyadii ay u kordhiyeen run ahaantii waxaan leenahay haddii daydunkuna aad ducaysaan oo salaatuleylka ku ducaysaan madaxweynahana u ducaysaan qarankana u ducaysaan inay dee sii kordhayso sii siyaadayso meelo fara badan in idinku arkayn ay ka imanayso ilaahay waxaan ka rajaynaynaa intaa maanta la qaybinayo in ka badan iyo in ka sii badan ba insha allahu tacaala in ilaahay keeno mas-uuliyiinta idin dadaalaysana dee usoo duceeya insha allahu tacaala annaguna kolleyka commission ahaan waxaan ku dadaalaynaa maalinba maalinta ka dambeysa wixii caqabadayn hor yaalay inagoo isu tashanayno ka tashanayno isku mida inaan meel uga soo wada jeesano agaasimahana waxaan ku hambalyeynayaa sida fiican ee hawsha ay u wado ee dhiirigelinta ay u wado ay dadaalka ugu wado
وانا كبر برتاغنا ان شاء الله تعالى.